xildhibaanka aad wareysatay waan arkayay wuxuu ku andacoonayay xeerarka qaramada midoobay ayaa ku qoran buu yihi xeerka waanay jiray xeerarko dhammi maraan in xeer kasta oo la samaynaya uu la jaanqaado 93 qodob waxay baysil u yihiin diinta islaamka. Wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Mustafa Cali Bile oo telefishinka CBA wareysi gaar ah ku siiyay xafiiskiisa waxa uu bogaadiyay islamarkaana guul weyn oo qaranka Soomaaliland u soo yeetay uu ku tilmaamay ansixinta golaha wakiilada Soomaaliland ay maalmadkii shalay ansixiyeen xeerka xuquuqda carruurta ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga codka Bariga Afrika oo maanta xafiiskayga u soo booqday. gaar ahaan wariyaha da'da yar ee soo kacaya ee Firfircoon Ibrahim Joker su-aasha xeerkaad weydiisay haddii aan ka jawaabo xeerkan waa xeer muhiimad weyn ugu fadhiya dalka iyo dadkaba waa xeer muhiimad weyn ugu fadhiya carruurta Soomaaliland ku nool iyo carruurta kale ee timaadaba waa xeer wax badan ka bedeli doona xuquuqda carruurta waa xeer ku waajibin doona dowladda xuquuq badan oo ay carruurtu leedahay u jideynaya carruurtu inay hesho waxbarasho caafimaad meel ay ku ciyaaraan iyo in la dhowro amnigooda iyo caafimaadkoodaba xeerkaas waa xeer muhiimad weyn u leh waana xeer loo baahnaa waxaana alxamdulilah inay tahay markii ugu horreysay Soomaaliland la yeelato xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta xeerka waxaa curisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ugu horreyn horta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan iyo guud ahaanba golaha wakiilada xildhibaanada golaha wakiilada shirgudoonkooda oo ansixiyey runtii shaqo qaran oo wanaagsanna qabtay aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa ilaahay inay wixii ay qabteen jisaa'igooda ha siiyo waxaanu gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha muxuu ahaa wakiilada iyo shirgudoonka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisaba iyo dhammaan shaqaalaha golaha wakiilada xeerkaasi xeer loo baahnaa weeye waqtigiisiina wuu yimi wax badanna u tari doona wasiir waxaa jira xildhibaano kasoo horjeeday markii la ansixiyay xeerkaasi waxay sheegeen inuu diinta islaamka ka hor imanayo islamarkaana hay-ado ay dabada ka riixayaan xeerkani maxaad kaga jawaabaysaa arrintaadu arrinta su-aasha aad weydiisay ah in hay-ado iyo cid kale ay xeerka dabada ka riixayso aan waafaqsanayn diinta islaamka waa waxaan sal iyo raatoona lahayn xeerkan waxaa sal u ah diinta islaamka uu ku dhisan yahay hordhaca xeerkana way ku qoran tahay xeerku waa muxuu ahaa 93 qodob 93 qodob waxay baysil u yihiin diinta islaamka ciddii akhridayna way arki kartaa meelaha qaarkoodna si toosa bay uga muuqataa diinta islaamku waxba kama jiraan haddii ay dadku uu xildhibaankii aad wareysatay waan arkayay wuxuu ku andacoonayay xeerarka qaramada midoobay ayaa ku qoran buu yihi xeerka waanay jiray xeerarko dhammi maraan in xeer kasta oo la samaynaya uu la jaanqaado xeerarka caalamka aanu ka hor iman laakiin xeerkeenna waxaa sal u ah diinta islaamka iyo dastuurka Soomaaliland dabcan dastuurkuna uu waafaqsan yahay diinta islaamka dastuurkeenna iyo diinteenna islaamku aanay kala duwanayn maadaama aan dad islaaman nahay xeerkan waa xeer islaamka weyn Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa